الله هون حريث دكتور علي خليف قليد أو هاسياسي سومالي دحدة عان كا أيا وحا وكودا شيكون يسغال بغولي كوبيا فرتنكي مغالدة لاس عانود وحانا تعليمتي سهوسو كسو قاتي سلا مغالدة لاس عانود هالكا تعليمتي دحية تيسرنا وكوقاتي دوكسيغا شيخ مركاسي كدب وهو حبرشدي سسرى وكسو قاتي ودن كامرايكن كا غارة حانة معادة لويقانا بوستن يونيفرسيتي oo 1956kii uu ka qaatay shahaadada loo yaqaan MA sidoo kale waxa uu isla shahaadadaasi ka qaatay jaamacadda loo yaqaan Syracuse University ee ku taalla magaalada New York 1996kii isla jaamacadaasi Syracuse University ee ku taalla magaalada New York ayaa uu ka qaatay shahaadada loo yaqaan PhD 1972kii Dr. Cali Khalif markaasii kadib waxa uu dib ugu soo laabtay waddanka Soomaaliya markaas oo qabtay shaqooyinkiisa ugu horeeyay oo ay ka mid ahayd xafiiska siyaasadda oo u qaabilsanaa wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo madax uu ka noqday degmada Afkooye markii dambe 1977kii ilaa 1983kii ayaa uu macadka tababarada loo yaqaan Siiba waxa uu ka qabtay shaqada loo yaqaan waaxda tababarka markii dambe agaasimo guud ayaa uu ka noqday isla macadkaasi Siiba dhanka kale waxa uu madax ka noqday Dr. Cali Khalif mashaariicdii dhanka warshadaha ee warshadii sonkorta ee loo yaqaan Isnaay ee ku taalla magaalada Jawhar oo uu ka noqday barnaamijkaasi madaxa fulinta 1980kii ilaa 1982kii ayaa uu noqday wasiirka wasaaradda warshadaha ee xukuumadii kacaanka uu hoggaaminayo Maxamed Siyaad Barre Dr. Cali Khalif Galeed Allah uu naxariistay 1982kii ilaa 1984kii ayaa uu shaqooyin ka qabtay waaxda amuuraha dibadda jaamacadda loo yaqaan Harvard iyo sidoo kale jaamacadda loo yaqaan Cambridge sidoo kale waxa uu la taliyo u noqday hay'adda loo yaqaan USA iyo sidoo kale jumciyadda qurumaha ka dhaxaysa waaxda u qaabilsan horumarka Dr. Cali Khalif Galeer sidoo kale waxa uu wax ka dhigay jaamacadaha ku yaalla waddanka Mareykanka qaarkood oo ay ka mid tahay jaamacadaha Maxwell, Syracuse iyo sidoo kale jaamacadaha ku yaalla magaalada New York qaarkood Dr. Cali Khalif Galeer Allah uu naxariistay waxa uu noqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sanadkii 2000 bishii October 8 isagoo ka mid ahaa siyaasiyiintii ka qayb galay shirkii dib u heshiisiinta ee carta lagu qabtay waddanka Djibouti iyadoo markaasi uu la shaqeeyay madaxweyne Cabdi Qaasim Salaad Xasan asaahatay xilkaasi waxa uu ka degay 2001 bishii October waxaana uu dib ugu laabtay jaamacadaha waddanka Mareykanka gaar ahaan midda ku taalla Minnesota oo wax ka dhigay 2002 ilaa 2006 intaasi kadibna waxa uu dib ugu soo laabtay deegaanada Sool iyo Sanaag halkaas oo deegaanka Saaxdheer loogu doortay madaxweynaha maamulka Khaatumo oo halkaasi dhaqdhaqaaq ka waday tan iyo bishii October ee 2017kii markaas oo uu la galay heshiis rasmi ah oo siyaasadeed xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo heshiiskaas oo ka dhacay magaalada Caynaba sidaas ayaa Dr. Cali Khalif ku qaatay siyaasadda Soomaaliland oo ay isku fahmeen in la sameeyo saami qaybsi dhaba iyadoo dib loo eegayo shuruucda ay ku dhisan tahay Soomaaliland Dr. Cali Khalif wixii markaasi ka dambeeyay waxa inta badan uu ku sugnaa magaalada Hargeysa ha yeeshee dhowr usbuuc ka hor ayaa uu u socdaalay dhinaca magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya halkaasoo isagoo xanuun hore aan qabin uu si kadiisa ugu geeriyooday maanta oo bishu ay tahay October 8 2020 Cabdishakuur Dayib Maxamed Hon Cable TV Hargeysa.